waxaa si yaraanaysa waqtiga kooban ee ka hadhay doorashooyinkii madaxtinimada Soomaaliland way muddadeedii ka harsan tahay wax ka yar laba bilood ayaa waxaa soo ifafaala baxaya warar sheegaya khilaaf soo kala dhex galay asxaabta qaranka oo ku saleysan qabsoomidda doorashada Soomaaliland waqti ay dalka ka jiraan abaaro baasan oo gaaray heer dhimasho maalmihii ugu dambeeyay waxaa kulamo la isku afgaran la magaalada Hargeysa uga socday gudoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland oo kala qaba aragtiyo kala duwan labada xisbi mucaarad ee wadan iyo u ciida ayaa la sheegayaa in ay qabaan fikir isku mid ah oo ay ku doonayaan sidii doorasho dalku galo looga horeysiin lahaa go'aan qaran oo laga yeesho abaaraha sii daba dheeraanaya lalana tacaalo dadka ay abaaruhu aafeeyeen waqtigan aanay suurtagal ahayn in lagu dul tartamo bulsho itaal daran hase yeeshee xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa ayaa iyagu qaba aragti taa ka duwan oo ay ku doonayaan in doorasho dalka ka dhacdo waqti abaareedkan adag kulankii ugu dambeeyey oo maanta hoteelka ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen saddexda gudoomiye ee xisbiyada wadan ee kulmiye iyo u ciid ayaa u eka mid la isku afgaran waayay marka loo eego aragtiyihiisa diidana ee ay warbaahinta siiyeen ugu horreyntii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee wadan ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan yidhi goboladii galbeedka lahaa dadku waa u qaxeen ayaa abaartii ka qeydinayo bilaabay in abaartii ka bilaabantay marka iyadu xaaladda lagu jiro waxaanu qabnaa in tala qaran u baahan tahay waana maanta u baahanayn inaynu ku dhegno in kaararkan la qeybiyo 12-ka Maarj doorashadan la qabto 18-ka Maarj dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi ayaa aragti khilaafsan fikirka gudoomiyaha wakiilada warbaahinta u sheegay ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keenay anagu haddaan xukuumadda xaakimka nahay waxaan u istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada waqtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka kubishanka qaranka iyagaa xaaladda qiimeyntooda iyagaana ku dhawaaqay kara sahlayo madaxweyne kursiga isu joogaya waa madaxweynaha doortay maxkamad baa xugtay in la jaro maalinta doorashada isagu ma bedeli karo waa ninkii lagu eedeenayay uu kororsaday ee qolada mucaaradka waxa lagu durbaana ka tubeen ee maxkamadda lagu gooyay waxa loo xidhan tud qaran ku jirta aan baa la yeelay oo laga jiray gudoomiyaha xisbiga u ciid ayaa isna warbaahinta la hadlay komishanku waa ogeedeeno wuxuu soo saaray timetable doorashadu inay waqtigeedii dhacdo 2015 juun calaan baa ka soo raacday waa la calaantay shaqadu kuma lihiin baa waxaan idinku goysaan ma ahayna waa tii lagu diiday ee 2020 bilood lagu daray marka komishanka kuma aha wax marka loo baahan yahay la soo qaadanayo marka loo baahan yahay la tuuriyo horteen laga dhigana maaha maanta waxa weeye arrinta taagan arrin komishanka ka talin kara maaha waa arrin damiirka iyo xaalada dalkeenu marayo uu ka go'amayaa weeye maalin international community loo habrado maaha waa maalin ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala iyo dadka aynu doonayno inaan madax u noqono annaga waxaa noola muuqata inay bilaa damiir tahay inaynu maanta dadkeenu abaarta taagan ay tahay tu hore aynoo soo marin tii 4-7 ruushku ilaahay inoo soo dir dadka rare rag badan hadda dowladda ku jiraay ilaahay sabaabo dejiyeen ay ku soo badbaadeen ajirtay in dalka laga qabto doorasho halkaad u nicileedeen oo dadka ugu baaqnayeen inta aan arkay inta muuse u sheeg si kastaba ha ahaatee xukuumadda asxaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinka ayaan ilaa hadda xal ka gaadhin suurtagalnimada doorasho waqtigan qabsoonta xilli ay dalka ka jiraan abaaro lagu nafbaxay kulmiye iyo xukuumaddiisa ayaa u eeg mid aan dan kala hayn dadka barakacaya kuwa caydhoobaya iyo inta dhimanaysa iyagoo ka doorbidaya doorasho degdeg ah waqti lagu eedeynayo inay dalkii wadi kari la'yihiin sidoo kalena xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa iyaguna u muuqda kuwa aan midaysnayn Cali Mahdi Jibriil Televishinka Caalamiga ee Kalsan magaalada Hargeysa